waxaa sharaf ii ah inaan caawa halkan ku soo dhowayno wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee hoggaaminayo iyo madaxda kale iyo marti sharafka soomaaliyeed ee caawa halkan dhammaantood ka soo qayb galay. Macaali wasiir, culimmadoo dhan, a'imadoo dhan ayuu xalli la fariistay, waana loo duceeyey duco. Intaasaa ku filan caawa waxaan rabnaa oo keliya inaan u sheego hal arrin oo kooban oo ah: kow, marka aan dhahno dhammaantiina noo soo dhowow, reer Minnesota waa wujuhdan quruxda badan. Macaali wasiir, waa dadkan ummadda waa ka soocan yihiin, ammaanayga ma aha meeshaanan ku dhalanay anaga. Waxaan rabnaa tariinteena waxa waaye waddankii oo aan jeclayn, oo waddankii koowaad noo ahaa, oo aan rabnay dhammaanteena qaarna ku noqday Sheikh Xasan Jaamici oo kale sanadkii hal mar ku noqdo si aan u volunteer garayno waddankaasi. Ammaanadeedii, maadaama wakiil aad ka tahay, waxaan rabaa halka inaan ka sheego. Mar horena waa sheegay, wax la qariyo ma jiro. Annaga waxaan rabnaa dowladdan hadda jirta inay taabo gasho, ay najaxdo meesha wax soo gaarsiiseena, inaad ka sii wadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga ducana waa idin haynaa, garabna waa idin nahay, oo dhinac kasta ah wax alle wixii xalay aan ka wada hadlay wax qurux badan. Wax qurux badan way soo socdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay wasiir macaali, culimmada markay dhabarka kaa taabtaan maxaa micnaheeda? Meesha u socoto lagama soo celinayo, soo ma dhabarka xali laga taabtay meeshu u socdo lagama soo celinayo. Wallah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu muxuu ahaa la igu soo layla lagu fariimeeyey in aan wasiirka iyo wafdigiisa aan ku soo dhaweeyo Minneapolis iyo dadkeeda quruxda badan ee uu hadda isaguba arkaya tan iyo maalinta maalmahana uu la joogay ilaa airportka ilaa caawa.
aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waaw, waxaan ku leenahay magaaladaadii ayaad joogtaa, marti ma tihid, falyatafadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dowladda dhexe warkeeda umaan maqlayna, annagu maana arag, laakiin caawa waynala joogtaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkanaga federaalka, weli meesha isbaanaad in badan baan isoo taagnay wasiir federaalihii oo dowladda Soomaaliyahii nooma iman. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiirkanaga federaalka ee sharafta leh, ee hawadii meel ku xanibnayd ilaahay uu nasiibka u siiyey inay Soomaaliya usoo gacan gasho. Wasiir, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Magaaladan waa Maliyaa Buluse, waa magaaladii ku soo dhowow. Mimbarkan maanta inaan salaan uga diro madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican qabtay. Waxaanan leenahay hadduu aanu nahay reer Minnesota, hiil iyo hoobaan idinla garab taaganahay. Waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo tiimkiisa uu ka midka yahay uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ee la magac baxay nabad iyo nolol. Runtii nabad iyo nolol dee qof intaa ku hadaaqay waxa weeye waa nin ummadda u wada horsocod iyo horumar iyo nabadgelyo u wada weyamaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninka calanka runtii hoos fadhiya unbaa fahmi karo Soomaalinimada iyo midnimada waxay tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya adkaysta calankaas. Wasiir gobolkan Minnesota, dadka degan waa dad u heelan Soomaalinimada, waa dad aada u jecel qarinnimada iyo in dalka Soomaaliya ee ka hana qaado dowlad awood badan leh. Waa rajaynaynaa insha allah muddada dhow inaan helno dowlad awood badan u leh waxyaalo badan oon tabanayno inay wax ka qabato. Aawa, halkan waxaan u nimid inaan soo dhaweyno wasiirka ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Oomar. Waxaan ka nimid gobolka la yiraahdo Texas, gaar ahaan San Antonio. Waxaa kale ila socda wafuud kale oo halkaas fadhiyaan, omaha Nebraska iyo Chicago, Illinois and Wisconsin iyo Ohio, Columbus. Dhammaanteena waxaan u nimid inaan soo dhaweyno wasiirka aawo oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Innaga waxaan ahayn dadkii taageerayay markii ololaha ku jiray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaas ururka magaciisa ku socday Tayo, ilaa haddana sidii aan u taageersanahay. Marka sidaas darteeda, aawo, wixii aan uga nimid goboladaas fogfog in dowladda aan taageersanahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan inta dowladda ay ka kooban tahay dhammaan inaan taageersanahay, inaan adeyno ayaan u nimid. Golaha meegaran iyo gafka caawa xiran, golaha meegaran iyo gafka caawa xiran, ubaxya gadgaduudan oo hoges walbaba ka suuran, waxaa gaar loogu dhigoy gooni ay u tahay Maxamed Cabdulaahi salaad geesigii wax gaala. Maxamed Cabdulaahi salaad geesigii wax gaala, garbayna igu tahay ammaantaada inaan gudbiyo, garbayna igu tahay ammaantaada inaan gudbiyo, guclaha iyo oradka waa inaan gadaal la mariin. Runtii waynu midownay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaan damacsanahay u diyaarsanahay, ninkii nagu degdega inaan daafacna, xumahoon diidna sowdan maaha aan daryeelo dalka. Laba isdoortay doci suraacday wada dadaashayay isu diidi. Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya israacdo marka waxaan idin leeyahay ciidankeenni xooga dalka Soomaaliyeed walaalayaal sadula socotaanba waxa loo baahanyahay inaad taa kulaysaan dalkeenna ayaa maanta daafacaya ilaahay ka soo subhana wa ta'ala ciidan baa daafaca dowlad iyo dal aanan ciidan lahayn dowladna ma noqonayso dalna ma noqonayo marka waa inaan ciidankeenna aan taa kulaynaa meel kasoo kala joogno waxaan rabaa wasiir bana wasiir inaad naga gaarsiisa salaan buuxdo dhammaan ur dadka naafada ee ku nool geeska Afrika ee Soomaalida ah dhammaan salaanta inaad naga gaarsiisaan doonaynaa madaxweynaha ee waa ku garab taaganahay hambalyaana leenahay ciidamadeennu way ka magacoonayn adduunka waxaan soo tababaray saraakiil Jabuutiya waxaan soo tababaray saraakiil Eritreyana waxaan soo tababaray saraakiil Zimbabwe waxaan xoreen Angola waxaan xoreen Mozambique waxaan xoreen South Africa Eritrea iyo Jabuuti waxa loo baabi'inayo ciidamada Soomaalida waa ciidamadii inta ku soo guuleystay ee xoreeyay marna looma ogol xornimo way adag tahay markaan hadda la xiriiray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa taliyahayga aan dagaalka muxaarada wada galay hal su'aal baan weydiiyaa war xaggee dhibku ka taagan yahay halkan baana jirin daacadna maan jirin ciidamada daacadda lagu soo celiyo waxaan soo jeedinayaa sidaan markii hore idiin sheegay waxaan imaraynin aan igada dhicaynin dadkii saraakiisha ku soo doortay Soomaaliya waxay joogaan adduunka maanta kala joogaan waanu ka bannaa waanu xishoonaa waanu ka cabsanaa inaan sheegno sarkaalnimadii markaan maqalno ciidamadii baa shabaab qub ka furtay waxaan dareensanahay ciidankaasi aan loo hagar bixin ciidamada ha loo hagar baxo ha laga gooyin mushaarada xisbiga baarlamaanka ha wasiirada iska gooyeen madaxda iska gooyeen ciidamada ha la siiyo adduunku isku waafaqsan yahay in ciidan Soomaaliya aan marna laga helin daldalool marna inaan laga helin ha noqdo ciidan cir ha noqdo mid dul mid kale mid ha noqdo maxamed cabdullaahi salaad oomar legacy-giisa waxa weeye hawadii Soomaaliya oo 25 sano ka badan hawada ka maqnayd naga maqnayd xoolo naga maqnaa ayuu soo dhiciyay oo maanta Soomaaliya ay u talisaa maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali qayre runtii waxay mudan yihiin ammaan nabad iyo nolol waxa aad aan ugu farxay waxa weeyaan nabad iyo nolol waxa aad aan ugu farxay waxyaalaha ugu fiican waxa weeyaan markay u ogolaadeen sheekhi Kenyawi afi walaalka you know afi walaalka afi afi walaalka wax ka wanaagsan ma leh hadda intanada smaash fadhida hadaynu iscafino wax maan sameyn karnaa anaga Soomaaliya inaan kulligeenba aynu mideysanaano oo aan midnimo la nimaano dulkeena aan dhacsano dadkana aynu wanaag kula noolaano good evening everybody assalamu alaykum saatihin yeah saatihin that's great thank you so much I know we have so many politicians and so many people. It's just an honor to share the stage with. So you don't need to hear too long from one more politician. Wallahi, I will be brief. I'll be very short. But first I want to say just a deep thank you for the elders for sharing the stage. It's an honor to share the stage with you. And for Asli Hassan, what an honor to meet you. Can we give her a hand? And I just want to say when I went to Somalia I was only a candidate and was received by the Somali community and the government with such honor and hospitality so it's a deep honor and a deep privilege to welcome the transportation minister Mohamed Abdullahi Salat Mohamed it's just an honor welcome to our community So I'll be brief but I just want to say this I want to say that when I had the privilege of flying into Somalia I didn't fly into a Somali airport. I flew into an airport that was run by the United Nations. And when I traveled throughout Somalia,
I didn't have the opportunity to travel through Somali airspace. I traveled through airspace that was controlled and administered by the United Nations. And Somalia has challenges and victories, but the more complicated the challenges are, the more sweeter the victories are. And so I just want to say that, inshallah, when I return, it will be my great honor and great privilege to land in a Somali airport. And under the leadership of Minister Mohammed Abdullahi Salat Omar, I won't be returning to United Nations airspace, but I'll return into the sovereign space and sovereign state of Somalia. And I know that under his leadership and under the leadership of the government, it's not for any tribe. It's not for any part. It's for the state of Somalia. So it's an honor and it's a privilege. And on behalf of the city of Richfield and the surrounding communities, we welcome you. We're so glad you're here. You're obviously amongst family. You're amongst friends. But more than that, you're amongst current partners and future partners. And we wish you every success. Waxaan soo dhaweeyay naawa wasiirkeena Omar waa nin dhalinyaro ah. Waa dhalinyarada aan ku leeyahay aan ugu magac daray SYL. SYL cusub ku jira. Waxa jira wasiirro badan oo dhalinyaro ah, aqoonyahanno ah, aad ugu yacni awoodoodi saaray inay waddanka maanta ay dib u soo celiyaan. Waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaru waa nin dhalinyaro ah, madaxweynuhu waa nin dhalinyaro ah, wasiiradu waa dhalinyaro. Waxaad u malaysaa inaan hadda xadaarad cusub aan u gudubnay waddankeena uu cagta saari doono waxbarasho ama aqoon ama xadaarad. Marka wasiir ku soo dhawo Minneapolis, aan waxaan ahaa dadkii reer Minneapolis hal marna go'aan gaaray oo waddankii ku laabtay. Riisankan ugu laabtayna waxay ahayd laba furin baan ku jirnaa. Furintu ma aha tan Soomaaliya, tan hadda aan joogna waa furin. Waa waddan aan ku dhibtoonay, waa waddan owlaadayadii ay ku dhibtootay, waa waddan naftirkiisa u baahan jihaad, inaan la jihaadno. Marka jihaadkaas waxaan uga bixi karnaa inaan waddankeenna aan dhisanno, aan maanta garab istaagno. Ciidankan mar walba laga hadlo oo lagu soo celceliyo qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah, in loogu soo celceliyo maaha, in loo sheegana ma ahayn. Waxa weeye waa inuu qof kastoo Soomaali ah oo isagu mas-uuliyadda is saaraa. Waddankan aan joogno Maraykan, dad baan hooskooda harsanaynaa. Waxaa soo maray xilliyo kala duwan, isleef baa soo maray dad madow oo waxaa jira aan hooskooda maanta aan harsanayno oo aan soo gaarnay inaan nabad aan ugu naaloonno ama aan ku noolaano Ameerika. Waddankeennina maanta dad baan hooskooda harsanaynaa. Wasiirku wuxuu ka mid yahay dadka aan hooskooda harsanayno. Ilaahay meeshiis uu keenkeenaba ma hadda iskale inaan soo dhaweyno walaalkeen wasiirkeenna Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar iyo waftigiisa inaan soo dhaweyno. Ilaahay ma hadda iskale, aad baan u soo dhaweynaynaa waftiga 100% lagu sir. Waxaan ku leenahay ku soo dhawo Minnesota. Minnesota waa magaalo aad ugu roon dadka waftiga ee ka imanaya meel kasta. Qof kasta oo Soomaaliya way soo dhaweeyaan, iyagoo Maraykana ay aad u soo dhaweeyaan. Soo dhawo baan ku leenahay, welcome, ku soo dhawo. Dadweynaha waxaan leeyahay anoo soo gabagabeynaya hadalkayga, caawa in badan baa la hadlay waqtigiibaa in marti dadka ka wada yaraaday. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah, calanka aad maanta haysataan iyo calanka ku garab sawiran ee isgarab yaaleed min waanta aynu wada haysano, waxaynu nahay dad Soomaaliya laakiin Ameerikaan baynu nahay. La socda, aad bay mi mutawaakaynu intiinan oo dhan waxaad haysataan baasaboor Maraykana majoritigiisa. Waxaad ogaataan waddankana inaad ku nooshiin, xaqiinu inuu Maraykankana yaallo muhiimna ay tahay. Meel waddankeennii waa muhiim, waynu aadaynaa, laakiin Ameerika kama fogaanaysaan. La socda, meelay aadaysaan ma jirto, you dream. Laakiin waddankeennii wuxuu idinka mudan yahay sharaf iyo inaad u hagar baxdaan oo dadkiina caawisaan. Waxayna ku survive garoobeen lacagtaad Maraykanka ka samayseen. La socda, teenkii dhaha Ilaahay maaratay idin mahadceliyey ee inaad u shaqaystaan dadkiina idinku simay. Aad baad u mahadsanid. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajana dadaalka ay waddo iyo dowladdiisu waan soo dhaweynaynaa.
aad bay u mahadsanyihiin. Insha allahna guul fiican baan gaadhaynaa haddii ilaahay dhaho, waddankeenana wax qaadan kara ma jire. Saa ula socda wasiirkay, waxaan leeyahay soo dhowow, aad baan kuu jecelahay, dowladdayadana waan jecelahay. Waxaan la hadlayaa dumarka, innagu haddaynu dumarka nahay waxaynu nahay udubka gurigu uu ku taagan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa si aynu u badbaadinno dhallinyarada caawa halkaa fadhida ee qiimaha leh ee maaragtay faraheenna ka baxaysa, inaynu maaragtay u istaagno, inaynu inagu ka fogaano, inaynu isnacno, inaynu inagu iscayno, inaynu maaragtay u gurmano wax allah wixii aynu dalkeenna u qaban karo. Dumarkayga waan kula dardaarmayaa, dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa inaad tihiin udubka waddanku uu leeyahay, dadka u hari doonana inaad tihiin. Annaga haddaa midnimo qarannahay, meel kastaanu kala joognaa, meel kastana waa nalaka helaa, dad badanna waan leenahay oo taageerayaala. Marka waxaan leenahay waddankeenna wax inoo dhaama ma laha, dowladna tan ha noqoto mid kale ha noqoto, tii timaadaba waan u taaganahay, waana taageeraynaa. Laakiin maxaan ku taageeraynaa? Wixii noo muuqdo ee noo qabsoomaan ku taageeraynaa. caawa ii tahay farxad inaan halkan ku soo dhaweeyo wasiirkeena, wasiir Omar Maxamed Cabdulaahi Salaad. Aniga sida ay u aqaantiin, qof kasto mise musharax oo u wardaayo goboleed ama qof xil hayo Soomaaliya markuu imaado, waxa iga aqaantiin aan soo dhaweeyo. marka mudane wasiir gobolkan horumar weyn baanu gaarnay, sida haddaay laga dhawaajiyey doorashaanu galnay, dad baanu soo saarnay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin faro fari kama qodna faan oo leh, yaanan la seexanin, dhibku halkaas kuma eka. Doorashooyinkii aan dadka walaalaha dooranay ka badan baa ina sugaya. Aniga xabsiyadan ku soo wareegaa Minnesota keligeed waxaa ku xidhan Soomaali gaaraysa ilaa iyo 56 baa halkan Minnesota ku xidhan, iyo dad ka badan oo loo baahan yahay in laga warqabo. Waxaan faraynaa dowladdeenna Soomaaliyeed inay cadaaladda iyo sinaanta mar walba ku dadaasho. Soomaali waa hal. Haddaan nahay dadka ku nool qurbaha wasaaradda aad maaratahay madaxda ka tahay, waxay noo leedahay qiimo gooniya eela boorka waa meesha aan ka degno, waddanka aan ka galno waay, waa entry point koowaad, waay waa wejiga aan leenahay waay. Markaasoo laabanayna meesha maxsuusta ugu dambeysana way tahay, marka khaas bay noo tahay maaratahay, waa aad buu nagu dheer yahay. Tan labaad oo ummaddu maaratahay wada ogtahay waxa weeyaan, waxaa laga hadlaa Soomaaliya maanta dhaqaalaha ka jiro for the first time 50% ka badan wuxuu kasoo galaa waddanka gudihiisa. Taas waxaa udub dhexaad u ah dakhliga kasoo galo maxaa la yiraahdaa elaborada waddanka. Waxaa ku xiga maaragtay dhabar u ah dekadii maaragtay xamar dekadaha kale kulli wasaaraddana hoos timaada. Taasna marka waa kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad. Dhallinyaradu waa inaan kacnaa,
لكن أن كوكانا قاب أن وكوس هنوي هرة أخرى دمي سيخالت كي هرة نوغادا عينة أن روتي دبوسو علين دونو أنا وهاكا مدى مكتا نيرالاس دل كودي دل كود وشاكاينية دل يرى بدل هاكا فدسو روتي كوهميني سيرويجرتا وهادلين نيكن وصو بيرا مدن وزير هارة أن كوشيغو غوغل كان مينيسوتا وكمدي غوغل صومالي وبالانتا كوربها ودمدى وليبى وسترانك taas waxa sii dheer dadka gobolkaan waxay ka sameeyeen meeshii u soo haajireen ku soo qaxeen ganacsi aad u farfar badan oo dadyoogu ay halkan ugu yimaadeen oo meesha baraf kale arkayseen ee ka muuqda kaalin weyn ka qab qaatay taas kuma siina ay keenin mudan wasiir dadka gobolkan degan waa dad diintooda iyo dhaqankooda iyo Soomaali miisam caawa dad 20 sano 30 sano qaar kood laga yaabo inay halkan ku dhasheen dhaqankii dhaantadii iyo jibsidii iyo gabaygii iyo buraanburkii markaa sala aan ka haajirin oo dhaqankooda haysta taas waxa ka sii daran mudan wasiir kaalimaha aqoonta shaqooyinka xirfadaha sarsare iyo wax alaala wixii tusaale wanaagsan ah kaalin fiican ay kaga jiraan guushii ugu dambeysay sanadkan 2018 ka mudan wasiir Soomaalida gobolkan degan waxay qayb ka yihiin sharci dejiyasha wadanka ama Congresska wax loo yaqaan oo inagu matasho walaashin Ilhaan Umar adeegan dibka laga soo maray iyo hawsha loo soo galay waa mid taariikh dheer leh marka waxaan rabaa inaan guud ahaan idin sharaxo asalka hawadan markii dowladda Soomaaliya burburtay xilliga wadanka qaxday iyo dibka laga maray qaabkii ku soo noqotay iyo hadda meesha ay joogto iyo waxaan horyaalay een sida sagaashan ee koodi dowladda markay burburtay nagu dhacday waxa baray wax alla adeega wadanka u lahaa wax alla wax adeega wadanka lahaa waxa ugu daran ee naga burburay ma aha kaliya headquarter-ki xarumihii hagista diyaaradaha hangarada diyaaradaha iyo air navigation-ki ee waxa noogu daran ee naga burburay waxa ahaa sharciyadii wadankan aan dhaxalnay 1960-kii oo gacanteena ka baxday kuna wareegtay UN-ka nasiib wanaag markii UNSON soo laabatay waxaa wadanka laga soo galaa ama freeze yahay sidaad ka waraysaan waa hawada UNSON markay soo laabatay waxay u baahatay marka meel ay ka soo gasho wadanka shaqaysana ku bilaawdo taas u qaan nasiib ugu yelanay in dib loo soo qoriyo adeegga hawada Soomaaliyeed oo ay isku kaashadeen UNDP-da iyo ECAO lagu abuuray kakas ama waxa la yiraahdo Civil Aviation Caretaker Authority aan run ahaantii xilligaas abaabulkii bilaabmay waxaan ku bilownay qaybta la yiraahdo Air Navigation-ka oo ka kooban department kala duwan oo aan ka xusi karo qaybta Flight Information Service-ka Meteorology-ga Communication-ka IS-ta iyo qaybta Engineering-ka intaas markay bilaabatay ayaa waxaa dhacday macnaha in UNSON wadanka ay ka baxdo yuna Soomaaliya bad ka baxday waxaa lagu ansaday in hawada Soomaaliya la kala qaybiyo ama shaqaalihii markaas shaqada la qabtay UNSON lala raro UNSON oo meel kale Soomaaliya loo dejiyo adeegan maadaama ay Soomaaliya ka mid ahayd ururka dowladmadka caalamiga ah ay ku boobeen 190 xubnood ee dunida ah marka waxaa lagu ansaday in lala raro shaqaalihii iyo adeegii marka aweeshka Soomaaliga xilligaas ayuu ka guuray Muqdisho oo noo guuray wadanka ee Kenya marka buuga uu la guuray adeegii Soomaaliya uu la guuray Muqdisho ka guuray ee uu guuray Nairobi waa buugas waa hanti qaran inta soo saarayaan xafideeni maanta waxaan saga wareejinaynaa maadaama uu joogo wasiirka ku wareejinayo buugi hawada Soomaaliya ku guurtay ee Nairobi uu guurtay kiiso kaga guurtay Nairobi ee dib ugu soo noqotayna isaga ku leexay بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الأشرف الأنبياء والمرسلين صلاة دينتا اسمها نبدونا
diblomaasiyiinta culimaadiinta uqaasha waxgaradka dhalinyarada aqoonyahanada haweenka oo ah lafdhabarteena bahda saxaafadda dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inta aanan salaanta u gelin waxaan rabaa calankan aad arkaysiin gabar soomaaliyeed ayaa ii dhiibtay waxay tiri ammaanuu kugu yahay waa inaad ra-iisul wasaaraha u geysa anigana midkayga waa wataa mudanayaal iyo marwoobin waxaa runtii sharaf iyo karaama ii ah sida sharafta leh ee laigu soo dhaweeyey maanta Minneapolis sida laigu soo dhaweeyey ayaa runtii sharaf iyo karaama ii ah intii aan imid magaaladan waxaan ka qayb galay shirar badan iyo soo dhaweyn tiro badan magaalada Minneapolis waxaa iiga muuqatay bisayl iyo soomaali jacayl markii aan ku soo talagalay inaan halkan imaado kadib waxaa igu soo baxay shaqooyin tiro badan waxaa shaki iga galay soo aaditaanka meeshan iyo xilliga ayaan isku fiiriyey anigoo runtii jecel inaan imaado haddana shaqo awgeed isla ma iska baaqataa ayaan imid laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imid labadii sano ee dowladda hadda aniga aan qaybta ka ahay ay jirtay waxyaabihii qabsoomay waxaan u maleeyaa wax badan halkan baa laga cadeeyey maanta anoon rabin inaan ku soo celceliyo soo wareejinta maamulka hawada oo laga soo wareejiyey Nairobi oo lagu soo wareejiyey Muqdisho waxay ahayd achievement aad u weyn sidaa la socotiin anigu ma ahayn qof ku takhasusay saadaasha hawada laakiin waxaan haystay khubaro Soomaaliyeed waddankooda jecel wadaniyiin ah iyo madaxda iga sarreysa oo ayaguna ay ka go'need in ay arrintaasi ka soo miro dhaliyaan walaalkeen Maxamed Abukar wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isagoo full time ka shaqeeya meeshan uu joogo full time noola shaqeynaya haddana innagoo waqtigeena kala duwan yahay Maxamed aragtideenna mar kasta islama socon laakiin innagoo mararka qaarkood kala fikir duwan ayaa alxamdulilaah in hawada Soomaaliya isla soo wareejina maadaama uu expert yahay isaga annagana xirfadiisana ka faa'iideysanayna dhinacyo kalena wax ka fiirinayna ayaan muddo dheer isla soo shaqeynay runtii waana uga mahad celinayaa shaqada weyn uu Soomaaliya u soo qabtay iyo midda hadda uu haya inta sidaa la socotiin laba sano ka hor markaa imaanay dowlad ahaan airborka Muqdisho habeenkii wuu xirnaa ugu dansanaa mugdibu ahaa wuxuu u dansanaa wax yar oo shaqo ah iyo juhdi iyo in lagu dhiirro oo keliya muddo yar kadib airborka uma baahneen nal oo keliya oo la geliyo runwayska waxay u baahneed waxyaabo badan systems badan oo isla socdo bilo gudahoodna waan ku suuragelinay arrintaas oo waataad aragteen xajka 2017-kiiba la bilaabay in habeenkii laga duulo oo xajka laga aado ilaa iyo maalintaan imaanay iyo hadda waxaan ku soo guda jirnay dib u soo celinta diyaaradii Somali Airlines oo ilaa iyo hadda aan naga hagaagin weli laakiin aan rajaynayna inay dib u soo noqon doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo maadaama aad wax badan aragteen dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isla xisaabtan aad maqasheen waxyaabaha la igula xisaabtamayo 2019 kay ka mid marka insha Allah ta'ala
dawladdu sida aad la socotiin hadda waxay ku shaqeysaa tubo afar tubood kulli waad aragteen baan filayaa waxba iskuma kaayo seejisano aniga wasaaraddayda waxay ka mid tahay tubta dhaqaalaha tubta dhaqaalaha waad iska garanaysiin waa sidii loo abuuri lahaa kobac dhaqaale ay dawladdu u abuuri lahayd oo lafdhabarna u ah horumarka soomaaliya iyadana marxalado fiican ayay inoo maraysaa insha allah tacaala achievementa badanna waan ka keeni doonaa waxaan rabaa inaan ku daro hal point oo maxamed abukarna uu sheegay overflightka lacagta laga aruuriyay diyaaradaha soomaaliya hawadeeda dulmara oo hay-adda ICAWA iyo ayata heshiis u dhexeeya ku salaysnaa inay ayaga hayaan lacagta heshiis ayaan waxaan ku gaarnay in lagu soo wareejiyay dowladda soomaaliya marka lacagtaasi oo muddo badan gacan kale ku jirtay gacanteena ayay hadda soo gelaysaa insha allah tacaala kolley sida aad la socotiin barnaamijka la yiraahdo SMP-ga oo nagala shaqeynayaan hay-adda lacagta adduunka isagana sidaa la socotiin imtixaamaad badan oo aamarnay inaan meel fiican kasii marayno oo insha allah tacaala aan rajaynayno mar dhow in aan gaari doono in nalaga cafiyo deymihiina lagu lahaa asli xasan cabaade markay ku daba taagan tahay ma sahlano bikas magac bay wadataa ma waxyaaba badan oo dowladda u qabsoomay oo runtii hore loo soo sheegay meeshan ma doonayo inaan dib ugu noqdo maadaama aad waqti badan aad meesha fadhideen iyadoo qabow ahna aad soo fariisateen keliya waxaan doonayaa inaan idinla wadaago maadaama aad dad soomaaliya tihiin dowlad jacayl halka aad u fadhideen xilligan waxyaabaha aan qiyaasayo in aad contributionkiina soomaaliya aad ka geysan kartiin haduu ilaahay ka raalli noqdo sidaa la socotiin waddanka waxaa la yidhaahdaa 700 waa dhallinyaro dhallinyarada joogta waddanka oo ay u badan yihiin dhallinyaradii jaamacadaha kaga soo baxay waddanka gudihiisa waxaa la doonayaa in loo abuuro shaqo shaqo abuuris wasaaradda aniga aan joogo waxaa joogta in ka badan 50 dhallinyaro oo qaarkood 2 sano ay ka shaqeynayso oo volunteer ku shaqeynayso weliba xaalad adag kusoo gala ku yimaada shaqada ama airborka kusoo gala dhallinyaradaasi maadaama annaga awooddeena ay yar tahay SMP programkana aan ku jirno oo aanan kordhin karin shaqaalaha hadda this stage waxaa loo baahan yahay in shaqo loo abuuro shaqo haddii aanan loo abuurin waxaa dhib noqonaysa in argagixisada laga guuleysto marka intaasoo dhallinyaro sano kasta ay soo qalinjabinayso oo shaqo la-aan ay yihiin gurigooda ay fadhiyaan pressure ay waalidkiina ku hayaan waa arrin aada u weyn marka waxaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad samayn kartiin in investmentiga aad samaynaysiin meeshaa joogtiinna aad ku samaysiin si aad awood ugu yeelatiin laakiin waddankiina aad usoo noqotiinoo investment aad soo gelisiina shaqo abuuris aad bilowdiin haduu ilaahay ka raalli noqdo shaqo abuurista waxa loo gado waa in profitka la maximize gareeyo badanaa laakiin soomaaliya waxaad awoodiin inaad faa'iidana ka heshiin shaqo abuurisna dhallinyarada u samaysiin waddankana aad ku soo celisiin sidii hadda laga sheekeeyey waddankeena uu ahaan jiray waxaa kale oo aad qaban kartiin ciidanka waxaa laga yaabaa qaarkiin inaynan soomaaliya tegin oo ka warhayn xaaladda ay ku nool yihiin dadka aad ka aragtaan TV-yada ciidamada ah ee qaarkood isbaarooyinka taagan habeen iyo maalin soo jooga waxay ku nool yihiin duruufo adag waxay ku shaqeeyaan duruufo adag waa dad waddaniyiin ah go'aansaday inay waddankooda ka saaraan dhibka uu ku jiro lacagta ay qaataan ma badno keerka kale ee ay helaana runtii ma badna marka taakulaynta ciidanka oo midnimo qaran hadda ay ka shaqeynayso in aad ku garab gashiin haduu ilaahay ka raalli noqdo ciidamada waxaa lagu taakulayn karaa siyaabo badan mid waa in dhaqaale la siiyo
waxaa kale oo muhiim ah si dhaqaalahaasi aad siinaysid maalin kasta uusan joogto u noqonin, waxaa loo abuuri karaa industries iyaga ay leeyihiin oo u shaqeeyo oo u soo saaro wax. Marka midnimo qaran iyo idinkaba waad ka fikiri doontiin hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Runtii waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadceliyo dad tiro badan oo qaarkood meelo badan kasoo safray, sida aada maqlaysiin Nebraska iyo Texas iyo meelo kale oo kala duwan kasoo safray si ay xafladdan uga soo qayb galaan. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa beesha Shambara, iyaga qaraabo gooniyaan nahay isku meelan ka imaanay. Gabdhaha walaalaheena oo maalmahan oo dhan iyagana u taagnaa runtii inay xafladani suurageliyaan guddiga qabanqaabada inta kasoo qayb gashay, walaashii asli oo iyadana sidoo kale meel dheer kasoo safartay, iyo dad badan oo runtii kale oo aanan meeshan aan menshin garayn karin, kama gaaro dhammaantood in la menshin gareeyo. Meeshan waxaa ku jira saaxiibo aan muddo badan saaxiibo ahayn oo halkan aan isku aragnay, xaflada Soomaaliyeed hadda aanan tegin badankood, laakiin caawa halkan fadhiyo. Marka runtii waxaan rabaa inaan idinraahdo aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina Minneapolis. Waxaa ii cad runtii Soomaalida inay hadda waxaa la sheegay AK in governor inuu noqdo loo rajeynayo, laakiin waxaan arkaa inaad meel ka fog aada gaari kartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan xasuustaa anigoo Kanada jooga oo u shaqeeya wasaaradda maaliyadda, ayaa qof Soomaaliyeed ba wuxuu igu arkay anuu elevator ka soo dego, wuxuu yiri ma halkana ka shaqeysaa? Wax waqti horena way ahayd actually xilli hore. Haa, waxaa surprise ku ahayd tuulo yaro oo banaanka ah baan ka shaqeynayay, head quarterka uu ku yaalay Oshawa la yiraa. Waxaa surprise ku ahayd qof Soomaali ah inuu xafiiskaas uu ka shaqeeyo. Maanta Kanada iyo halkanba waxaan leenahay madax wasiiro. Waxaan filayaa insha allah tacaala elekshinada soo socda iyo meelaha ay meel ka fog inaad gaari doontiin midnimadan aad ku dadaashiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin mar kale. Wasiir, waxaan halkan ku hayaa labo abaalmarineed. Mid waa mid adiga ku khaas ah, wasaaraddaada u khaas ah. Shaqadii wacanada ee qabatay the last 2 years waxay ka imaneysaa the Somali American Public Affairs Council oo dhalinyaro aqoonyahanna u badan. Maka taas iyo gudoon marka hore. Midda kale aan rabo inaad maaragtay naga gudoontid waxa weeyaan on behalf of the Council of Ministers, wuxuu ku bixisaa maaragtay ku socota ra'iisul wasaaraha oo barito uu noqonayo 2 sano maalinkii la magacaabay, isagana waa wadnaa wadnaa insha allah maasanid. Waa maasantiin waqtiga dheer aad fadhideen idinkoo ka imaaday meelo fogfog, hawada iyo cimiladana ay xun tahay runtii. Waxaan u fadhidaan jacayl aad u qabtaan waddankiina in laydinkaga sheekeeyo runtii. Waana mahadsantihiin xalfadiina intaasay ku xiran tahay. Insha allah gurigiina nabad ku taga. Aan isku soo duceyno Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdina waa noo xiran tahay.